wanaagsan dhegeystayaal saacadda afrikada bari haatan waa 2:00 qodobadan idaacaddeenna idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha samata bixinta ee afghanistan oo isku dayaya badbaadinta dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka ku dhuftay qaybo ka mid ah dalkaas xiriirka kubadda cagta soomaaliya oo ka hadlay guuldaradii xulka soomaaliya ka soo gaartay ciyaarta futsalka ee ay uga qayb galeen dalka sacuudiga guuldarradu waa horta wax ilaa xaggeysa ka yimaadeen hase yeeshee garoonkan ku ciyaareyno cimilada oo aanan la qabsanin iyo mataqaanaa tiimamkan la ciyaarnay oo ah tiimam u diyaarsan xagga mataqaanaa futsalka dowladda mosambiig oo soomaali u xirxirtay dembiye la xiriira afduub iyo ka ganacsiga daroogada waxaa kaloo aad maqli doontaan soomaaliya iyo imaaraadka carabta uu ku heshiiyo qodobo dhowr ah oo uu amnigu ka mid yahay iyo wararkii cayaaraha barnaamijkana waxaa soo saaray cabdiraxmaan cali dhimbiil anigoo faadumo maxalna bowkara ayaana idinla socodsiinaya marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee b b c da cabdiraxmaan xaaji cado ayaa diyaar u ah cabdiraxmaan mahadsanid faadumo kooxaha gurmadka deg dega ee ku sugan koonfurta bari afghanistan ayaa sii wada baaritaanada ay ku sameynayaan burburka guryaha kadib dhulgariirkii arbacadii dhacay oo ay dad badan ku dhinteen dhulgariirkaasi ayaana loo badinayaa inay ku dhinteen in ka badan 1000 qof mas-uuliyiin dowladeed oo halkaasi ku sugan waxay sheegeen in xog laga helayo degmooyinka buuraleyda ee fogfog ay aada u adag tahay maadaama dhulgariirka uu burburiyay adeegyada isgaarsiinta iyo korontada dr maxamed yaxye waa-iir oo ka howlgala isbitaalka baktika oo b b c u waramay wuxuu sheegay in caawimaha deg dega looga baahan yahay waddamada caalamka maadaama xaaladda gobolkaasi aad ay u liidato This human crisis is not up to us. It is a humanitarian crisis. Dhibaatadan binaadanimo waxba kama qaban karno. Waa dhibaato aad u weyn. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay nala soo gaaraan gargaar binaadanimo. Dadku waxay la kulmi doonaan dhibaatooyin caafimaad oo badan. Ma haystaan hoy iyo cunto. Marka waxaan ka cabsi qabnaa in cudurrada faafa ay dilacaan. Tani waa xaalad halis ah. Runtii beesha caalamka waa inay yimaadaan oo ayna caawiyaan, noona soo diraan cunto, daawo, qalabka caafimaadka, biyo, iyo hoy tani runtii waa sunaami hogaamiyaasha midowda yurub ayaa la filayaa inay ukrain ka dhigaan musharax rasmi ah oo ku biiraya midowda yurub shir madaxeedkooda goor dhow ka furmaya brussels ukrain waxay codsatay inay ka mid noqoto midowda yurub kadib markii ruushka uu kusoo duulay bishii febraayo marxaladda aqbalaadda xubinimada buuxda ee midowda yurubna ay sanado badan qaadan karto jarmalka ayaa digniin ka bixiyay helitaanka gaaska kadib markii hoos u dhac uu ku yimid gaaskii ay ka helayeen dalka ruushka wasiirka dhaqaalaha dalkaasi wuxuu dalka jarmalka u geliyay heerka labaad ee xaaladda deg deg ah oo ay u harsan tahay hermala xalad oo keliya inuu heerka saddexaad ee qorshaha xaaladda deg deg ah ee dalkaasi la geliyo maamulka militariga myanmar ayaa hogaamiyihii hore ong san suu kyi ka rabay xabsi guri lagu hayay waxaana la geeyay xabsi ku yaala gudaha caasimadda naypidaw suuki ayaa sanadkii hore afgembi militari xilka looga tuuray waxaana lagu maxkamadeeyey eedeymo loo soo jeediyo intooda badan siyaasad salka ku haya madaxweynaha ruwanda paul kagame ayaa ra-iisul wasaaraha britain boris johnson kusoo dhaweeyey furitaanka shirka madaxda dalalka barwaaqo sooranka uga furmay kigali ka hor inta uusan u dhoofin ruwanda mr johnson waxa uu difaacay siyaasadda muranka badan dhalisay ee uk ee ah in dadka magangelyo doonka ah dalkaasi loo diro ugu dambeyntiina duulimaadyada suuriya ayaa dib uga bilaabanaya garoonka caalamiga ee dimashiq ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan lagu garaacay duqeyn dhinaca cirka oo loo malaynaya in israa'iil fulisay weerarkii dhacay 10-kii juun waxa uu geystay khasaare lixaadleh hase yeeshee ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka militariga israa'iil warkii idaacadda duhurnimo anaga intaan dib idinkugu celiyo faadim cali abukar iyo qeybaha kale ee barnaamijka mahadsaned cabdiraxmaan aanu ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen kooxaha samato bixinta ee koonfur bari dalka afghanistan ayaa la daalaa dhacaya inay gaaraan deegaanada buuraleyda ah ee uu ku dhuftay dhulgariirka la rumaysan yahay inay ku dhinteen in ka badan 1000 qof waxaa laga cabsi qabaa in qoysas badan ay ku hoos jiraan guryaha dumay faarax lamaane ayaa isku soo ururiyay wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariirkaasi oo inoo soo jeedinaya tiro aan la ogeyn inta ay tahay oo dad ah ayaa weli waxa ay ku hoos jiraan burburka guryo markii horeba dhoobo ka samaysnaa oo dhulgariirka uu burburiyey hanaanka caafimaadka ee afghanistan ayaa isna aad u jilicsan oo ka hor dhulgariirka burbur qarka u saarnaa
maamulka daalibaanna waxa ay ku baaqeen gargaar caalami ah oo dheeraad ah iyadoo khadadka isgaarsiintana dhaawac weyn uu soo gaaray. Qaramada midoobay iyo hay'adaha gargaarka ayaa iyaguna dadaal xoog leh ugu jira sidii degdeg loogu samayn lahaa meelo ay dadka galaan loona gaarsiin lahaa gargaar cunno deegaanada fogfog ee gobolka Baktika oo ah halka uu sida xun dhulgariirka ugu dhuftay. Dr. Maxamed Anwar waa madaxa qaybta caafimaadka ee hay'adda Care Afghanistan, waxaana uu sheegayaa in kooxaha badbaadada ay la daalaa dhacayaan dadkaas iyada oo xaaladaha iyo duruufaha horeba u sii liitay ay iminka sii darsadeen. Mid ka mid ah caqabadaha waaweyn waa helitaanka howlwadeennada samata bixintu. Dadka waxay ku gaarayaan socod meelaha qaarkood si ay caawimada iyo kaalmada ay wadaan ay u gaarsiiyaan. Nasiib darro, markaa tani waxay dib u dhac ku tahay habkii samata bixinta. Marka loo eego jiilaalkii darnaa ee jiray iyo sawirnimada oo sii kordhaysana, waxay abuureysaa xaalad khatara. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamku inay si dhab ah u taageeraan dalka. Dadkuna waxay keliya ku dadaalayaan inay noolaadaan. Dadkii soo badbaaday iyo kooxaha badbaadada waxaa labaduba ay ka warramayaan tuulooyin gebi ahaanba baaba'ay, kuwaasoo u dhow xudunta dhulgariirka. Waxa ay sheegayaan sheekooyin ay ka mid yihiin wadooyin burburay, taawarada shirkadaha teleefoonada oo sidoo kale burburay, iyo cabsi la xiriirta in tirada ay sii kororto. Ilaa iyo 1,500 qof ayaa saraakiisha waxa ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen. Dhakhaatiir ayaa BBC-da waxay u sheegeen inay rumaysan yihiin in tiro badan oo dadka dhintay ah ay caruur yihiin, kuwaasoo degdeg uga bixi waayey guryaha markii uu dhulgariirku ku dhuftay, kaasoo laga dareemay ilaa iyo Pakistan iyo India. Mid ka mid a dadkii la keenay isbitaal ku yaala Baktika oo ah qof dumar ah ayaa warfidiyaanka waxay u sheegtay inay weyday 19 qof oo qoyskeeda ka mid ah. Waxay intaa ku dartay in dhulka uu la dhaqaaqay kadibna saqafkii guriga uu ku soo dumay sidaana uu dhaawaca madaxa kaga soo gaaray. Maxamed Amiin Xudayfa oo ah madaxa warfaafinta gobolka Baktika ayaa isna wakaaladda AFP waxa uu u sheegay in kooxaha samata bixinta ay dhibaato ka haysato inay gaaraan deegaanada ay dhibaatada ugu daran ka jirto sababo la xiriira roobab xalay da'ay. Intaa waxaa dheer, iyada oo dalka ay ka jirto dawayari ba'an, heerka nafaqa darradana ay sare u sii kacayso. Dhulgariirkan oo ah kii ugu dhimashada badnaa ee dalka ku dhufta muddo 20 sannadood ah ayaa caqabad weyn waxa uu ku keenay kooxda daalibaan oo dib awoodda ula wareegay kadib markii ay burburtay dowladdii ay reer galbeed ku taageerayeen. Afghanistan waxaa 10 sannadood ee u dambeeyey soo maray dhulgariiro ay ku dhinteen ilaa iyo 7,000 oo qof, kuwaasoo ugu dambeeyey kii ku dhuftay bishii January ee sanadkan, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof, boqolaal gurina ay ku dumeen. Faarax aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga ganacsiga, amniga iyo horumarinta. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, heshiiskan ayaa la gaaray kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaaf booqasho ku joogay Imaaraadka Carabta uu kulan la qaatay madaxweynaha uu martida u yahay ee Sheekh Maxamed bin Zayed. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa dhowrkii sane lasoo dhaaf aad u liitay kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay dhexdhexaad ka noqoto khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Khaliijka iyo dowladda Qatar oo ay Soomaaliya aad isugu dhawaayeen. Haddaba waxyaabaha lagu heshiiyey ayaanu wax ka weydiinay Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna u waramay wariyaheena Maxamed Sheel Xasan. Qodobadii la afgartay waxaa ugu waaweynaa 20 milyan oo dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday abaaraha, fududeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeynayo fiisaha Imaaraadka, in airlineska Imaaraadku ay bilaabi doonaan duulimaadadoodii Soomaaliya, hospital la yiraahdo Sheekh Saayid oo ku yaala magaalada Muqdisho isna si bilaasha dadka loogu daweyn jiray in dib loo furo, wafdi heer sare ah oo Imaaraati ahna inay Soomaaliya yimaadi. Marka qodobadanima waxay ahaayeen kuwa ay wadatay dowladda Soomaaliya mise waxaa watay Imaaraadka? Wallaahi waa wadahadalkii madaxdu wada hadashay iyo kulankoodii waxay ka dhashay ahaayeen oo soo baxay. Lacag 20 milyan ah oo abaaraha ayaa ay sheegeen in ay bixinayaan, marka dowladda Imaaraadka miyaa maamulaysa mise dowladda Soomaalida? Waxaa specifically oo afka lagu dhuftay oo carabkana lagu adkeeyey in dowladda Soomaaliyeed maamuli doonto lacagta 20 milyan ee loogu talagalay abaaraha. Muuqaalo Villa Soomaaliya lasoo geliyey waxaa lagu sheegay in labada dowladood ay iska kaashan doonaan arrimaha amaanka. Marka noo faahfaahi bal arrintaas.
arrinta amnigu waa arrin muhiima gobolka iyo eriyadan aanu degannahayna muhiim bay u tahay. Dalalka galbeed ee aanu islaamnimada iyo jaamacadda carabta kamid ahaansheeda wadaagna muhiimad gaar ay u leedahay inaan amniga ka wada shaqeyno. Marka arrimaha amniga oo guud ahaan regionka iyo gaar ahaan wadamada islaamka ku saabsan bay ahayd in la iska kaashado. Imaaraadka hore ayay ciidamo u tababarayeen marka iskaashiga ammaanka ee la sheegayo, ma la oran karaa waxa uu ahaa in ay dib u bilaabayaan tababaradii hore ee ciidamada ay bixin jireen? Wallaahi iskaashigu nooca uu noqon doono iyo sida la isku kaashan doono iyo waxa ay labada dowladood isweydaarsan doonaan waxaa go-aankeeda yeelan doona guddiyo isku dhaf ah oo la isku raacay in la dhisi doono. Guddigaasaa markaa yeelan doona go-aanka iyo sida uu ekaanayo iskaashigu. Waxyaabaha lasoo hadal qaaday waxaa ku jira dhinaca fiisaha. Soomaalidu imaaraadka mar walba way tagaan, ganacsatadu way tagaan, dadka kale caadiga way tagaan. Marka waxa hadda la fududeynaya ee la sheegayo waa maxay? Waxaa la fududeynaya Soomaalidu waa dad tahay oo waa dad socodna badan oo reegura ah, ganacsi badanina uu ugu xiran yahay dalka Imaaraadka. Waxaa kaloo jirta markii maamulkii hore xiriirka labada dowladood oo xoogaa yar hoos u dhacay in ay bilaabatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo gelayana in fiisaha lagu culays u yimaado kuwii halka hore u joogayna haddii cusboonaysiinta noqon lahayd iyo haddii ay ka dhexshaqaynta noqon lahayd ba iyadana u culaysa kale ku yimaadeen. Marka waxaa la fududeynaya waa in muwaadinka Soomaaliyeed marka uu doonayo inuu yimaada halkan uu fiisaha si fudud ku helo, kuwa halkan jooganna ee qaamadaha iyo fiisayaasha halkan ay ku joogayaan iyadana in maadaama xiriirka labada wadani hagaagsan yahay in iyagana la fududeyn doono. Laakiin sooma moodid marka la fiiriyo qodobadan hadda la leeyahay waa lagu heshiiyey inay yihiin kuwa dhinac u danaynaya oo soomaalida aanay faa'iido badan ugu jirin. Soomaalida 20 milyan oo abaaraha loogu deeqay faa'iida ugu jirta in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee danaha fara badan, ganacsi iyo horumarin bale ay uga xiran yihiin dalka imaaraadka in fiisaha lagu fududeeyo faa'iida soomaalida ugu jirta. In diyaaradaha imaaraadka oo aad garanayso caalamka halka ay ka joogaan iyo si inta wadana ay tagaan ay soomaaliya duulimaadiya ka bilaabaanna waad garan kartaa isku socodka iyo ganacsiga iyo horumarkaba waxa ay ka tari karaan. Isbitaalka isna xirmay oo dib loo furayo oo dadka soomaaliyeed si lacag la'aano loogu adeegi jiray isna waad qiyaasi kartaa fiidada soomaaliya ugu jirta. Marka waxaaba ii muuqanaysa dan u janjeerida aad sheegaysaa inay dhanka soomaalida u janjeer. Imaaraadku horey way u joogeen oo way arkayeen waxyaabahan hadda ay heshiiska soomaalida kula gelayaan. Marka hore maxay heshiiskan ula geli waayeen dowladii hore? May walaal, haddii aynaan isinla tirayn maamulkii hore iyo dowladda imaaraadku xiriir ahaan waad garanaysaa halkii ay kala gaareen. Waxaa safarka iyagu ku saabsanaa oo madaxweynuhu halkan u yimidna waxaabay ahaydba in halkudhigi ahaa soomaalida dunida heshiis lah in laga bilaabo. Waad garan kartaa markii soomaali heshiisa la fulinayay waxaa laga bilaabay dowlad goboleedadii xoogaa mugdimugdiga uu kaga jiray maamulkan cusub. Haddana safarada dibadda ah waxaa lagu bilaabay wadamadii xiriirkoodu uu baryahan aanu sidii loo baahnaa ahayn. Marka waa soo celinta, hagaajinta, toosinta iyo iskaashigii labada wadan ka dhexeeya soo jireen. Kaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Cali Kaara, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna u warramayay wariyaheena Maxamed Shiil Xasan. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Haatanna booliiska dalka Mozambiig ayaa sheegay inay xireen 5 qof oo Soomaali ah oo looga shakisan yahay inay xubno ka yihiin shabakad ku lug leh afduub iyo ka ganacsiga daroogada oo ka howlgasha magaalada bartamaha dalkaasi ku taala ee Beira. 5 qof ayaa sida uu booliisku sheegay waxay haysteen waraaqo aqoonsi oo been abuur ah, waxaana ka mid ah kuwa haystay kaararka aqoonsiga Mozambiig iyo Kenya, baasaboorro iyo kaararka codsiga magangelyadoonka. 5 qof oo haatan booliisku gacanta ku hayo ayaa lay waxaa loo soo bandhigay warbaahinta. Booliiska ayaa haatan baaraya shabakadan oo qayb ka ahayd sida booliisku u sheegay in dadkan ay dalkaasi soo galaan. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna iyadoo deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga soo sheegayo in uu guray wabiga Shabeelle ayaa qaybo ka mid ah magaalada Jowhar, waxaa la sheegayaa in xalay uu biyo yar keenay wabiga. Beeraleyda ayaa soo sheegaya in biyahaasi aanay ku filnayn waraabka beerahooda. Haddaba Saalim Axmed Saalim waxa uu ka mid yahay beeraleyda Jowhar, arintaas ayuuna goor dhaweyd iga warramay. maashaalla wabiga waxaan ku dhahay ninkan dacaan biyi teemir waa oo hadda xilli saacban hadda wabiga lagu jiro waa baari la saacban lahay oo aad la xilli kor noqo ahaa mid fataha saameyn keena waa magaalada Jowhar ee biyihii kaba magaalada uu ku baxay oo baarihii saacabkiisa dhahiisa day geliyda amuuta midka hadda taagan waxaa fasalka kalaantana wuxuu noqon mid wabiga biyi eber waaye habeen hore dhagay ee sida biyi keena inta kore ebr waaye.
muddo intee ah ayuu marka wabiga biyo la'aan ahaa? Hadda inta tirada la sheegay waa laba isbuuc oo meelaas, waa laba isbuuc biyo la'aan oo ahay oo dhagaxa intiida biyo ma kasoo dayin. Habeen hore marka dhagaxa biyo la'aan marka isku filan meelaan tagnay daraad, wixii dhagaxa faar uu ahay hooyar yar oo youtuber wax duubanaya wuxuu soo duubay dhagaxa faar uu ahay kor iyo hoose ibri ahay. Habeenkeedin hadday ahay amarkiisa biyaha yimidee maanta maasha allah wuu biyaha ka socdo, walowey biyaha cala uu heenaa dada socdo. Muddada marka biyo la'aanta uu ahaa oo webiga uu gursanaa maxaa saameyn oo idinka soo gaartay? Wallahi maasha allah maxaa yeelle webiga la-aantiisu waxa waaye waa joor, waxaa caana uu ku yahay khudaarta, waxaana magaceeda hore la yiri joor amajida. Magaca joor amajida dadku waxay u yaqaanaan waxa waaye magaalada maaha, ee joor amajida waxa waaye beeraha iyo webiga suwa khudaarta magaalada kudhaa meelaha ugu dhow magaalada joor ee subaxii waktiga ugu munaasib fiican maqaayadaha la furaya ama suuqa la furi karo khudaarta ka imaanaysay waxay noqotaan kudhaa mid khudaarta ee lagu taabi waayo webiga ibri la-aantiisu maadaama biyo la-aanta u noqday khudaarta waxay noqotay mid aada culas u leh magaalada culas ku ayay noqotay. Biyahan yar ee hadda aad sheegtay in webiga uu keenay ma yihiin kuwa idinku filan? Cabdiaydo maxaa yeele waxay dhaantaa ebri dhaantaa maxaa yeele mato ninkasta matoor yar riis aada bixinaa jiro ninka matoor yarisaysana matoor jalbaa u yaallo matooradaas aad dawul dhaneysa saarada magaalada nadiis haddii aad seexasid matooradaa waqaylinaya qof kasta matoor yartaasa matoor ku yaartaa khudaar kale geerkina maadaama yahayda ay joog xabadi ku shiri basbaaska u joog xabadi ku shiri. Hadda dalagyada beeraha idiin saaran waa kuwe? Hadda dalagyada beeraha saaran waxa waaye midka hadda galleyda diibacada hadda abuuqa bisma maano diibacada hore maahane hadda magaalada waxa la yidhahda badar ma jiraba galleyda koomba toban kun ay maraysaa. Hadda maxaa ka filaysaan marka biyahan yar ee webiga uu keenay? Wallahi alxamdulillah aniga youtuberaha maanta la soo diba waxa ay dad kamid ahay la socday ee garb waa dadka meesha aada ugu dhahay oo dad foreen soomaalida meel kasta ee ku noosha muslimiin waaye hal diini leeyihin hal madiin leeyihin hal qoray leeyihin dhammaan la wadaba ilaahi la baro ayana joor waxa lagu dugina inay tahay webigan webigan laakiinsana inay joor jiritaankiisa aysan jirin dadka qaadada meesha faa-iidaha ka baraan ana ducaan dalbanayna insha allah inay ilaahi barino oo ilaahi mar walba aan ilaahi joogno si ilaahi nagu baraada ugu yaani magaalada joogno nabdoon insha allah. Sidan oo kale horema u dhacday sanadihii lasoo dhaafay? Haa waa sana kahor miya hal sana kahor miya sidaa kalinta webiga ebri noqday oo zero noqday oo ebri noqday biyahaal bilowda biyahaaneeda waa hagaag. Dhegeystayaalkaasina waxa uu ahaa Saalim Axmed Saalim oo kamid ah beeraleyda Jowhar oo qadka telefoonka iigu waramayay. Dhegeystayaal, waan idinka raaligelinaynaa meelaha qaar haddii uu qadka markaasi xumaa. Haatana ciyaartooyda Soomaaliya dalka Sacuudiga uga qeybgalaysa ciyaarta futsalka ayaa waxaa usoo dhammaaday kulamadii afarta ahaa ee ay la yeesheen dalal ay Marooko ka mid tahay, hase yeeshee dhammaanba kulamadaasi waa looga badiyay xulka Soomaaliya, arrintaas oo sidoo kale laga hadalahay baraha bulshada Soomaalida. Haddaba maxaa ugu wacan guuldaradaas? Waxaan goor dhoweyd arrintaasi ka wareystay Maxamed Cali Jabane oo ah ku-xigeenka xogeeya guuda xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya. Manahan markii ugu horreysay ka qayb gasha Soomaaliya kubaddan futsalka la yiraahdo, Soomaaliya oo ka qayb gashay 2000 ayaan ugu dambeysay ee kaga qayb gashay futsalkan hadda lagu ciyaarayo Sacuudi Carabiya. Muddo maysan qaban mataqaanaa wadamada carabta ku midoobay, marka hadda ayay qabteen Soomaalina qayb ay ka noqotay. Maxamed, oo marka laga soo tago in jaamacadda carabta ay Soomaaliya ciyaaraan kaga qayb gasho, gudaha dalka ma lagu qabtaa? Anaga gudaha dalka futsalka badanaa laguma qabto, laba mar ayaa la qabtay. Marka kuma badno futsalka maanta aan ka qayb galnay ee mataqaana aan ciyaareena iyo kan annaga xagga a ku ciyaarna xoogaa farqi yara u dhexeeya. Annaga garoomada waddanka ku yaallo waa futsal mataqaana shamiinto oo la mariyey koole waxa noocaas oo kale ah, koobaha lagu ciyaaro xataa inta badan dadku ma haystaan. Laakiin marka halkan imaano waxaan u imaano garoonkii ka duwan oo asaga alwaax ah oo mataqaanaa dadan oo mataqaanaa koobo gaara lagu ciyaaro dad gaar loo tababaro. Marka waa lagu ciyaaraa Soomaaliya laakiin ma badna. Maxamedo, kulamadii aad ka qayb gasheen guuldarro ayaa idinka soo gaartay, sidaad la socotidna baraha bulshada aad ayaa arrintaas looga hadalhayaa, marka maxaa ugu wacan guuldarradaas?
marka uu horeeyso kubaddu waa cadimadu marka garoon gasho labadaba waa la kulmi kartaa inaan bareedyaha shaba waa la kulmi kartaa waa dareemi kartaa wadamada carabta inta way ka badan yihiin wadamo ku dhiirada aada u yar soomaaliya way ku dhiiratay inay ka qayb gasho ka qaybgalkiisa anaga sharafeenu ahayd tartankan 10 kooxood oo ka qaybgalaysay 3 gruub ayay kala ahaayeen gruubna waa 4 oo anaga aan ku jirno gruubna waa 3 gruubna waa 3 gruubka 4 anaga aan ku jirno Morocco ko iyo Mauritania iyo Kuwait anaga ayaan ahayn saddex wadan ee nagu gurka marka fiiriso criteria-da ama heerarka FIFA ay u qaybiso marka fiiriso Morocco kale ee ku jirtaa Kuwait oo kale B ee ku jirtaa anaga iyo Mauritania ee C aan ku jirnaa dadka ugu hooseeyaan ka midnahay gool darrada waa harto wax ila xageysa ka yimaadeen hase yeeshee garoonka aan ku ciyaareyno cimilada oo aanan la qabsanin iyo mataqaanaa tiimamka la ciyaarnay oo ah tiimam u diyaarsan xagga mataqaanaa futsalka ciyaartooy jiraahan farsamo ahaan intuba diyaarsan marka fiirisada tiimkan la ciyaarnay Morocco kale anaga aadka mataqaanaa looga badiyay dadku ciyaaraya xataa kaliya ma ahayn dad localka ah dad professional ah oo dibadda Yurubta ugu yimaada ayaa ku jiray marka manaha kaliya Soomaali looga bashay guldarada nambarka noocaan oo kale ah anaga hadii nalaga badiyo Morocco isla markaas waxay shalay ku dhufatay 13 gool Mauritania marka fuusalkuna ma ahan dalinta goolasha kaliya lama fiiriyo sababtoo ah wuxuu waa salax oo kale 20 gool 3 gool 4 gool ayaa la iska dhaliyaa wax weyn ma ahan laakiin anaga ka timahan ka qaranka Soomaaliya ahaan way naga ficnaan timamka oo dhaceen qaabkee marka loo soo xulay ciyaartooyda haatan ee Soomaaliya ciyaartan looga qayb galeysa maada gaar ah iyo waxyaabo gaar ah oo lagu soo xushay jira may da gaar ma lahayn wax xadidan lama aysan lahayn qof alla qofki ciyaari kara ee ma taqaanaa farsamada ama xirfadaasi kubadaasi fuusalka taqaana ayaa la soo kaxiyay ama ka qayb gashay annagana waxaan leenahay naxnaadiyada xeer ma taqaanaa AEBC ayaa leenahay iyo kooxa oo futsal ah ayaan leenahay marka maadaama waqtigan uu aad nagu yaraay waa collection waa isku soo darnay kuwii futsalka ciyaaraya iyo kuwii mataqaanaa ciyaaraya baa kubadda caadiga ah kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cali Jabane oo ah ku xigeenka xogayaha guuda xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo qadka taleefoonka igu waramayay ciyaarihii kala diyaana agnosted shaqaale caafimaad ayaa maxkamad loo soo taagayaa eedayn la xiriirtada dayacaad kadib geeridii ciyaarihankii u dhashay dalka Argentina Diego Maradona xaakim ayaa amray in dhaqaatiirtan dacwad lagu soo kadib markii guuda caafimaad ay ogaadeen inaanan loo hagarbixin daaweyntii Maradona Maradona ayaa isagoo 60 jir ah waxa uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Buenos Aires bishii November 2020 kadib markii wadnuhu istaagay guriga ayaa lagu daweynayay kadib markii qalliin looga sameeyay maskaxda horantii bishaasi waa hagaag dhigistayaal ciyaarina intaanu kaga gudubno haatana waxaad ku soo dhawaataan baafinta maanta waxa soo dhaafay BBC da Nairobi si toos ah idin kaga soo tabinaya aniga ah Jamaal Axmed Raxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun maasana Jamaal Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Hinde Muuse Daahir waxay baafinaysaa Deeqa Muuse Daahir waxa uu wardambeysay oo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010kii hadaba hadii ayna maqleyso Deeqo Muuse Daahir ama jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyay Hinde Muuse Daahir iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay qabri bayax Guleed Faarax Maxamed wuxuu baafinayaa Caasha Cali Cilmi oo ugu wardambeysay oo ku nool dalka Yemen sanadii 2000 hadaba hadii aan maqleyso Caasha Cali Cilmi ama jirta cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Guleed Faarax Maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay oo barri Faadumo Cumar Kayd waxay baafinaysaa Daahir Cumar Kayd waxa uu wardambeysay soo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992 hadaba hadii uu maqlayo Daahir Cumar Kayd ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cumar Kayd iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay qabri bayax Nimco Cabdi Cumar waxay baafinaysaa Khadar Yuusuf Cabdullaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2003 hadaba hadii uu maqlayo Khadar Yuusuf Cabdullaahi ama jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Cabdi Cumar iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay qabri bayax
قدر عثمان كولو وحي بافني ساعفي في عثمان كولو وحاور دنبي سيدو كسوغان دل كمريكن كاسن دي لبدا كون سدحي توبان هادا با هادي اينا مقلي ساعفي في عثمان كولو امي جرت عيد قرانيسا فالله مركي ده هلا قارسيو قدر عثمان كولو يدو حوارالو سيمرسين كرو حفيسك بافنت بشع سي كولا ده هاي او بر ولكي عبد الله نور وحي بافني سا صالح حسن علي وغور دنبي سي سوى كون على دل كسوماليا سنة دي لبدا كون سدحي هادا با دو اينا مقلي صالح حسن علي امي جرت عيد قرانيسو فضل وركيز على قارسي وملك عبد الله نور إذا وحور الله سيمرين كرا حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هيا وبره أحمد آدن إبراهيم وحاو بافين يا فاضمة آدن إبراهيم وحاو وردن بيسيها يدو كسوغان حدور سنة دي لبض كوني كودي حد بعد دينا مقلي سو فاضمة آدن إبراهيم أمي جرت عيد قرانيسا فضل وركيز على قارسي أحمد آدن إبراهيم إذا وحور الله سيمرين كرا حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هيا وبره أيان لا دوبة قدر حاو بافين يا بيح دوبة قدر وغوردن بيسي سوى كون ولا دلك الصومالي سنة دي كون سقال بغل سقاشني كوغي هذا بدو إنه مقلي يبيح دوبة قدر أما جرت عد جرانيسو فدو مركي سال قارسيو أيال له دوبة خدر إذا وحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هي خبر بيح حليمة حاج محمود وحي بافيني ساكي سحسن علمي وحاور دنبي سيسو وكسوغان دل كيتوبيا سنة دي لبدا كونس ديوت يتوبان هاد دبا ديونا مقلية كي سحسن علمي أمي يجرت عد قرانيسا فالله موركي سهلا قارسية حليمة حاج محمود يدو وحيورا لو سيمرسين كرو حفيسك بافين تبش حاسي كل هذا هاي دولة ديغان كسومالي ديتوبيا سمتر عبدي صالح وحو بافنية محمد صالح محمود وغوردن بيسي سوى كون والله دلك سومالي سنة دي لبدا كون كوبي توبانكي هاد دبا دوينا مقلية محمد صالح محمود أما يجرت عد قراني سوف أدمر كيزا لقارسيو سمتر عبد صالح إذا وحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هبور أمينو منع عرب عبد الله وحاي بافين إساء مريان عمر عبد الله وحاور دم بيسي يدو كسوغان مغالا دم مقدشو سنة دي لابد كوني اللي حدي هذا بعد دينا مقلي سو مريان عمر عبد الله أما يجرت عد قراني سا فضلا ورك إذا هلا قارسيو منع عرب عبد الله إذا وحور الله سيمرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي دولة ديغان كسومالي دي توبيا ليلى محمد إيمان حبا فنيسا محمد إيمان عقويني ووردن بيسيسا وكون على دلك سوماليا سنة دي لابد كون أفري توانكي هذا بعد دينا مقلي يوم محمد إيمان عقويني أما يجرت عد قراني سو فضلا ورك إذا هلا قارسيو ليلى محمود إيمان إذا وحور الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي أو بري أحمد فارح علي وحاو بافين يا هودن فارح علي وحاو وردن بيسيدو كسوغان مغالا دا مقدشو سنة دي لبدا كوني لبدي هادا بادي يعني مقلي سو هودن فارح علي أما يجرت عيد قرانيسا فضلا وركي ده هالا قارسية أحمد فارح علي يدو وحي ورالو سي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي دولة ديغان كسومالي دي توبيا أيان لي محمد أحمد وحاو بافين يا مريم أحمد حسين وغوردن بيسيسا وكون على دالك الصومالي سنة دي كون سغال بغل سغاشني كوغي هذا بادي نمغلي سمرين أحمد حسين أما جرت عيد قراني سو فنور كي ذهل قارسيو أيان لي محمود أحمد يدو وحور الله سمرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا خبر بيح مريم محمد مدنو وحاي بافينيسا يونس محمد مدنو إيو ميو محمد مدنو وحاوردن بيسيا وكسوغانا دالك إتوبيا هذا بعدين مقلي أنا يونس محمد مدنو يا ميو محمد مدنو أما يجرت عد قرنيسا فالله مركو ده هلا قارسي مريم محمد مدنو يدو حوار على لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي ملك ديدا أحمد محمد قرحن حو بافين يا عبد ولي أحمد وغوردن بيسيسا وكون على دلك ليبيا سنة دي لابد كون كوبي توانكي هذا بعدين مقلي عبد ولي أحمد أما يجرت عد قرنيسا فالله مركي سالا قارسي أحمد محمد قرحن يدو حوار على لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي خبر بيح مشتاق عبد يوسف وحي بافنيسا امين عبد يوسف وحاور دنبيسيه اسغو كسوغان دلك ليبيا سنه دي 2018 هدا بعدي ونا مقلي امين عبد يوسف اما يجرت عيد قرانيسا فضلا وركي سهلا غارسيو مشتاق عبد يوسف يدو وحي ورا لو سيمرسين كرو حفيز كبافنت بشعسي كولهده هي دوله ديغانك سوماليد ايتوبيا مبارك محمد حسن وحبه فيني حمسة محمد حسن وغوردن بيسي سو كون على دلك الصومالي سنة دي لبد كوني لحدي هذا دي ونمغلي حمسة محمد حسن أما جبت عد قراني سو فضل مركيز على قارسي مبارك محمد حسن يدوي حوار الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هيا وبري زهر هيراد محمد وحاي بافين سا عبود فوزي عبود وحاو وردن بيسي سو كسوغان جدة سنة دي لبد كون شني يتوبن هذا دي ونمغلي عبود فوزي عبود أما جرت عد قراني سا فضل مركيز هلا قارسي
سهر هيراد محمد يدو حوارا لوسي مرسينكرو حفيز كبافنت بشحاسي كوليد هاي أو بره بافنت قدن بيسي مانتن عينا دا سوغرتي خالد أحمد سعيد وحو بافن يافادو محمد حسن وقردن بيسي يدو كون لدلك سوماليا سراد اللواد كون يسديدي هذا دينا مقلي سوفادو محمد حسن لما جرت عد قران يسو فضل مركي دا لقارسيو خالد أحمد سعيد يدو حوارا لوسي مرينكرو حفيز كبافنت بشحاسي كوليد هاي أو بره بافنتين وانق انت وهكاك دغستيال اذا عدني دورني منه واي نغنتا وحي نوبلنا شنت قلبني مو خليك جيس افريكا انت كوريس دمانتين وحن دين لنا هي نبت كليه